السلام عليكم أصحابتي قحر نفت نفشي الوادي السلام ملك استيدوني دعالي ذكي جوكتاو محادن لي السودة وهذا قلبي فرن ينيت سافي السودة وهذا أصحابتي حالي ذن كربا سسكراب كالليغ الشيرك كومنتيغا دعنا عينا كوزيسين قنباليلكا وانك ديجتين أصحابي مانت محايدين وضا أصحابي ورتا أني وايابنا هي مانتا إلهي ناقم يابيه وايابنا هي سيدا ويابنا أصحابي مانت وحا أركي arin iga yaabisa iga horta arintaas markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad aan arko ma ahan laakiin waxa igu cusub oo maskaxdeeda gali weyse oo saaid maskaxdeeda u gali weyse nin raga amerikari kaas ilaahay magacis nin raga amerikari ma baahan nin raga ma baahan nin dhahay waalay qaba nin raga ma aha waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo ooyneyso oo cabaadeyso oo ilmeyneyso oo cunugeedii u ooyneyso bismillaah raxmaan raxiim xasbunallaah wa ni'mal wakiil wuxuu sameeynaa qof islaam oo sameyn kar habeeraatay mal teedalaba wuxuu ku sii leeyaa garki shaarbihi codki waa lay qaba nin qaniis ah oo dhahay waa lay qaba hooyo wuxuu yiraahdeen hooyo adba gabdhahaad waa la qabaaye ani maxay garabtaa war aad ima gabaraata subhaanallaahi waxaa la maanta inaa meesha uga hadlo ninkii qaniiska ahaa qan oo la furay haddana teeda labaad oo la furay ninkaas arwaa meesha inaa uga hadlo maanta oo hadoo wax galayaan aan wax u sheego ilaahay waxa faansiye hadee wax galayaan aan u sheegan rabaa maanta haduu ilaahay yiraado ninkaasayto baraha bulshada maanta anoo iska dhex wareegay aan waxaanba arkabo nin hooyadiis ku ooyneyso ani sembir horta ma gala baraha bulshada oo mashquulkayga kala ka badan waa iska mashquulsanahay intaan galaab iska yarba maraan fiidiyo inta soo duuba YouTube ku soo tuuro moogiye inta kale intaan dhexda waashoon dhex warwareegaab iska yarbo maanta anoo inta jaanis yaro 20 daqiiqo inta helay fiirinaayo aan waxaanba arkaybo ninkaaneeto oo hooyadiis la hadlaa hooyada ka ilmeysiinayo qofkii hooyaa oo hooyo noqotay oo keliya haa dareemi karaa maanta ilintaas iyo ooyintaas ka qobanaysa maamadaas qofkii wax dhalay unbaa dareemi karaa qof kale ma dareemi karo wallaahi qofkii dhiig leh oo maxallahaya dareen oo ku jiro aa dareemi karaa war maxaa damiirka kaa qaaday war maxaa dadnimada kaa qaaday xasbunallaah wa nicmal wakiil ilaahu adaan kaa magan galo subxaanallaah taw dibka rafaadka oo hooyadiis u geysanayo xasbunallaah war waxaaseed wax fiican ma aha nina ay qabaa nin gaalaha ay qabaa bismillaahi rax war manaaga taasee lagu qabaa xasbunallaahi muwaalantay bas waa lagu soo socdaa maba fiyowaada fiyowi lagugumaba tirinaaye bismillaahi raxmaan raxiim hooyo waa lay qabaa haddana waa lay furay woo ooyna hooyadiisa kooysii asaga ooyintii ugu dambeeyey wuxuu leeyahay faarax hadduu cadaan yahay iyo hadduu madow yahay waa seem ku yahay subxaanallaahu casaa wajalla war mawaalantahay maba fiyoobida mawaalantahay adi war ilaaha hanuunka iskale ilaahay hana hanuuni ilaaha hanuunka iskale ilaahay ku hanuuni hadduu hanuunku u dhimay ani waa arkay dad badan oo dhiman badan oo qaniis noqday waa arkay blue makeup waa arkay mid kale waa arkay laakiin ma arkay ninkan soo u dhaqmaayo wax u dhaqmaayo ma aan arkinbo subhanallah adduunyaga doona la mara wallahi adduunyada waxaan ka sugeyno ordeen waa bilaash adduunyaga doona la mara bismillaahi raxmaan raxiim war ilaahay u toobadkeen war ilaahay u toobadkeen war fursadaa heesataa war waqtiga heesataa war ilaahay waa qafuur raxiim ilaahay dambiga ka gashay walaa ilaahay u toobadkeen war hooyada u tag war hooyada ka duceyso war hooyo bismillaahi raxmaan raxiim war maxaa kugu dhacay soomaali waxay leedahay cimrigaaga raaga geel dhalaayaan waa ku tusaa kan waa bismillaah wax alla waxaa ku sheega maanta waxaan ku dhacaysaa u naxay saa unnaxay intaan fal foolxun arkaayey falkan oo kale wax ka xanuun badan ama ka foolxun weli ima soo marin war maxaa kugu dhacay bismillaahi raxmaan raxiim maxaa kugu dhacay qof meher ku dhashay ma tihid miya qof diin islaam ku dhashay ma tihid miya hooyo wuxuu yidhaahday hooyo waaye ceebaysay dhahday hooyo waaye ceebaysay waxaa isamay kaas inaan soo qaato oo reaction ka bixi waa ka calool xumooday inaan walba afka uga hadlo macquul laakiin inaan soo qaato oon bara bulsho soo dhex dhigo ha iga suginina asxaabayaa la iga sugin inaan ta kaa soo qaato aan dadka hor keeno
waa ka xishoona wallahi waa ka yaqyaqsana teeda la waa dadkan buubuuninaay ayaga uga daraay iska nabad gali ah soo qaadanina sawiraantiisa soo qaadanina inuu jiray inuu joogo mo haba tusinina iska nabad gali maanta shaxuurteeda saaid ay u kacsan tahay asxaab maxaa lahayay ninkaas ay tusaan maanta uga naxaan qura ilaa hadda qalbigayga saas uu leeyo walaaca yaa bii amkaaga igu noqotay marka waxaan leeyahay asxaabay ninkaas ay tan la soo qaadan sawiraantiisa yaa la soo qaadan fiidiyowyadiisa waa shaqeysaa ku hadoo faraxay oo nin hadoo gaal yahay hadoo cadaan yahay hadoo madow yahay waa seem war adi maxaa ta xasbunallah adi maxaa ta adigaan maxaa tahay alle ku qaadiyaa ku dhiine haddaa ku habaarana waa ka sii daree adi maxaad soo nin ragi ilaahay kaa mari war ilaaha nin raga kaa dhigay oo naagihii kaa saara soo nin rago adoo kale soo kuu guursana soo kuu guursana gabadha walaasha haddii la guursado diinta islaamka diinteennaa qabtaa in gabadha la guursado meer xalaala lagu xirto adi maxaa tahay adi soo nin matiid subxaanallaahi see lagu guursana soo nin facaaya oo sariir kuula seexana oo kuu naagaysana bismillah war isku xisho war toobada ilaahay way kuu furan tahay war toobad keen oo ilaahay ka cabso oo ilaahay bismillaahi raxmaan oo hooyadaa ka duco qaado inuu ilaahay waxaa lagaa wax aad dembi aad soo gasho ilaahay kaa dhaqo haddii aad waxaas ka toobad keen annaga dad islaamaana ilaahan kula baryaynaa waa kuu duceynaynaa inuu ilaahay ducada kaa aqbalo haddii aadba toobad keenaysid haddaada toobad keenayso maahan oo toobada aadan rabin oo diinta islaamka aadan rabin oo hooyada iyo waalidka aadan rabin ilaahay islaamka ha kaa qabtaan kuleena ilaahay islaamka ha kaa qabto fasahaadaa tahay wiilasheennaa fasahaadine wiilkaas raacaa inuu jiro ma umalaynaaye si mid asaga camal u halaabee laakiin adduunkoo fasahaadina haddii aad toobad keeneen ilaahay adduunka ha kaa qabto ilaahay ummaddiisa ha kaa qabto aa fasahaadinaysa oo maxaana leeyahay ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed ilaa ninkaasay tahay la nabadgeliyo yaan la soo qaadan sawiraantiisa fiidiyowyadiisa yaan la buubuuninin ammaanka dhalaha la siiyo waxaan leeyahay asxaabay inta ilaahay toobada ay u dhiman tahay ilaahay toobada jidka toosan ha tuso inta u dhinnee soomaa ummadda fasahaadka ku wado ilaahay ha naga qabtaan leeyahay waxaan leeyahay asxaabay meesha maanta warkay kusoo koobaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu